السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maalinimo wanaagsan haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. haddii aad hadda nagu cusub tahay waxaan ku leenahay ku soo dhawow channelkeena ka xuruuf akhriga. waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wacan ee aad inoola socotiin mar waliba. maanta waxaan la talin doonaa gabar walaasheena oo naga soo codsatay in aan la talino. gabadhu waxay leedahay wiil ayaa waxaan wada soconay muddo 2 sano iyo bar ah. wiilkaasi isaga waan isjecleen. isaga shakhsi ahaantiisa qof wanaagsan buu ahaa, cibaado diin iyo dhaqan ba wanaagsan. teeda muddo bil ah ima soo wicin. markaan wacayna wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in aan kala harno, diyaarna uma ihi in aan sii wada joogno mise aan sii wada socono. gabadhi waxay inaga codsatay in aan la talino. waxayna leedahay maxaan sameeyaa. horta abay waa mahadsan tahay sida noola soo xiriirtay. mideeda kalente way dhacdaa arimahan marar badan way dhacdaa. waan aragnaa waana maqalnaa. maasha Allah horta aad u mahadsan tahay sida noola soo xiriirtay. xanuun aad dareemaysid noola soo wadaagtay inaan kala talinana diyaar u taho insha Allah. marka abay anigu waxaan ku leeyahay marka hore naftaada jeclaaw. fast one qofku markuu naftiisa jeclaado wixii u xun uu ka fogeena, wixii u daranna wuxuu isku dayaa inuu ka fogaado. marka waxaan ku leeyahay marka hore abay naftaada jeclaaw. iyada ayaa ku haboon in aad jeclaato. midda nabigeena sallallahu alayhi wasallam mar uu la dardaarmay Salama wuxuu ku dhahay wax waliba oo culays ah Allah wuu ku fududeynaya. wax waliba oo dhibaato ku heystane Allah wuu ka qaadaya. badal khayr qaban uu ku siin doonaa ninkaaga Abu Salama. markaas ay Salama waxay dhahday Abu Salama ninka wanaagsan miyaan helaa? ma helay ninka wanaagsan. markaas nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay waad helaysaa. Allah subhanahu wa ta'ala adoonkiisa ma cidlaayo, waad helaysaa iyo ku duceyso ducadan. hadaba ducada waxa ay tahay Allahumma ajrisni fi musibati wa qalibni khayran minha. markaas ay ku duceysatay Salama Allah ka raali noqdee. badalkeedana wuxuu siiyay nabiga sallallahu alayhi wasallam oo aan jirin qof ka muhiimsan mase ka khayr badan mase ka fadli badan adduunkan. marka abaayo waxaan ku leeyahay aniga wax waliba oo dib Allah ayaa dadka ka leexiyo. wax walba oo rafa oo xumaata oo qof bil aadan ku geystana Allah ayaa qof ka wiciya. waxaan kuugu la talin lahaa aniga wax waliba hadee calaf aad isku leedihiin marka hore waa isheedaysaan horto. marka anigu waxaan ku dhihi lahaa ducadaas ku duceyso Allah subhanahu wa ta'ala bariyadiisa bari. midda kale inta abaayo waxa meesha hadeer ku khasaaray waa 30 bil. waxaan ku dhihi lahaa maalin ma daqiiqad kale inta ku sii darsanin, sababta oo ah wax waliba gududkeeda leeyihiin. waa taagnaana hadii aad dhahdid waxba ma kugu soo siyaadayaan, caanadaatayna dabadooda la qaba. marka abaayo waxaan ku leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala horta ku fududeeyo, qalbigaaga ku qaboojiyo, hana ku islaaxiyo. abaayo ha isku dulaynin qof bil aadan ah oo isagana ka fikireenin mise xagaaga aanan u soo jeedin. mar waliba alla bari. mideeda kale inta abay waxaan kuugu la talin lahaa in aad xiliga aad ka fikiraysid mas qalbigaaga uu ku soo dhaco in alla baridid. mar waliba alla bariga uu wanaagsan yahay. ducada Allah aad ka baridid waa wanaagsan tahay, wuxuuna kuugu bedelayaa wax ka khayr badan kii hore kuu mooday. Allah subhanahu wa ta'ala ma qasaarinayo ducadaada iyo baryadaada, wuxuu kuugu bedelayaa wax ka wanaagsan wixii hore. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay waxaad jeceshihiin wax aadan khayr idin ahayn, oo waxaad necbantihiin wax khayr idin ah. oo waxaad jeceshihiin waxaanan khayr idin ahayn. marka waxa khayrka ku ah inaad jeclaato. mideeda kale intana aad barato horto farsamo gacanta laga qabto aad barato
mar waliba wax ku mashquusho waa mar waliba qofkaasi fursad u helin qalbigaaga inuu ka fikiro laakiin markii aad fursad la'aan aad tahay waxaad mar waliba qalbigaaga ku soo noqonayo hadallada isdhihi jirteen iyo waxyaabaha wadaagi jirteen marka isku day inaad waxaas dhan forgad iska dhahdo oo aad ilowdo mar waliba waxaan taasaan kugula talin lahaa mideeda kale intana waxaan ku dhihi lahaa baro farsamada gacmaha laga sameeyo sida cilaansaarka make upka sharqaamada tafsiirka axaadiista quraanka akhris xifdintiisa mar walba aad mashquulso nafsadaada aad mashquuliso waxaa ku siyaadayo cilmi waxa kale intoo ay ka sii faa'iideey waxyaabo badan marka ani waxa kuula talin lahaa baay macaanto nafsadaada adiga leh adaa xukumi kartid adaa wax ka reebi kartid adaana meel ku deyn kartid mar waliba waxa ku leeyahay nafsadaada adiga jeclaaw mar waliba aad midaada adiga aad jeclaatid waa inuu dadka ku jeclaadaan mar waliba nafsadaada adiga aad duleesid waa meel walba aad tagtid in laga duleeyo marka adiga is jeclaaw ku dhilaha ma sha Allah waxaan ku leeyahay hadaba taagnaanin hebel ayaa i xumeeyay hebel ayaa saan yeelay hebel ayaa saan dhahay oo tus horta in adiga wax qabsan kartid aad ka maarantid nafsadiisa guud ahaanba qofka bini aadanka ee marka aad u arko inaad ka maaran tahay aadan u baahneen taago mar waliba adiga hamig u taagto aad ka daba oradan waa mar walba uu ku duleeyo marka xabibtiha noqon qof la duleeyo ee noqon qof la soo dabcarro la raadsado waan ku mahadsan tahay fikirkaygu ahaa adinkana gabadhan walaasheena la soo taliyo commentiga noogu reeba fikradiina insha Allah waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo amaana Allah hanaga hilmaamin share ta commentiga subscribe-ka. Assalamu alaykum.